إلى سوى هل يميسي إن ده هانكو أركايو وإن كيف هلا يمركا وحول إلى سوى هل يميسي إن ده هانكو أركايو أفكان أفرانو ريان أي عتكا يعني تعلون عتكا كمرغو أنا وين أرجو أيان تاد مكان تو أصحابتي كقرادة أو ذنب أبغى نقدة يعني وني كشكين إنه قارو بحاجة كرس قادني أنا وين أرجو أيان تاد مكان تو أصحابتي كقرادة أو ذنب أبغى نقدة إن هذا يرجع علي نفت وين أقول شيء إلهي بلن كي أروح واحد نكرجال أود أن الذي ويدي المدو كده يصير هذا كإيش كقولنا وأود دور شكته وافتو به وين إننا نصاحب نهاية وفنانة أول رادو حسين عبد الشامع طلع حسين فقاسي وقرنو بينا وقاض أيان كوريسين لا دت كنا بلان وش يجي له ولتشيت كذي كتمي هستو ما صدوا وكذا يرتوا وكذا قابن تو مركا ديري هن ليجي وقابن تاعي مركا هذانا ده هما جودته أيا كل قرحينا يا waxaa dhacday maalin maalmaha habeen habeenada kamid ah ayaan anaga yeynay wanaagsan saaxiib neeba anaga wada socona baan meel baan fadhiisnay meherada sidan inoo dhaqanka dhalinyarta waxa inta badan meherada ay xamarka laga shaahay inay goobaha la wada fadhiisto iskaga caawiyo iskaga shaaho dabatan nimba naag fadhiyo dhalinyaro show inama waxa badan nimo wax sameeyo hal abuura tadan wuxuu malqayqo iskuule abwaan eriga abwaan buu malqay tadan uu nugu soo dhawaado wuxuu yiri wana arkayba abwaana tadan nimankii nimo aan saaxiib ahayn baa hayna si لما في لعبة فرت هيجو صافي غير، بقى يجون حوي سمينين، تنحى هذا إني كان بابو أنا، وحنا المبابو ما تبي يقول، أنا وانك عور دار تاعي رجع، بقى وحنا كل ما يلهين تعبوا راي، ولي جي إيري إيري مانجي، بقى وحنا إيري ربي روح حساب إني كان سؤال شنو سؤال، أنا قرر شيء كان ولا نوع، تيجي رجع هدوك هاي قبوا بقى كان كود دايم، وانا سكير بقى شو تشيني مقرس، تنو حوي لي، وانا هذا هيسكت عفني إني تد أبو أنت هاي. يسوك الشيء قا يعني هي أدوا إرجع أبوه أم بنا نو دوري يا ترى تهاي قف أه مية تهاي ما يبان كوري أبان ما كانوا كفتني إنك هي وحوا هارتين إن لسمع عسي إنك مالك تبي يجوه ريسي إما كان صاحب بارونا إنت رجع لقو قيمة يا مركل لقي ما تو وح كلي أفتح نبدا إن كوب صيب وها يعني هي سيدو أنا قا أنا غريني أنا سكرني إنه ولي بس كده يرين نشكر يشوفينه هم تي براقدي يا راح دوف فرح هذا كمان صار دحكر ولي بس شكدي ودوني يجي تنوقش شكي أنا قادم الله تغنى dhaar kuuna dhaar maxaa ku dhacay wuxuu dhaar waatan jirtaa waxa imi kala arada qasayr heesahan inta badan la soo saaray dhalinyarta soo saaray ayaa loo jiraa soo qiso dadu wuxuu waatan imi iska jirtaa wax arada waa qasayr anigu wax qisadaas ay haystay wuxuu hayaban nado wuxuu dhiniyo de kulayna dhalinyar baan ahay de waan sheekaysanayay buu dhiniyo baan sheekaysanayay hablaan la sheekaysanayay marka wuxuu dhii cishqigan de la sheegay iyo de dhibaatadiisan iyo marka qofka taabto wuu igu cusbaa markii koowaad laakiin arintan ay ugu dhacday baahay oo waa lagu rasheego magmul qajiro marka wuxuu yiri inaan isbaraan inaan taas waxay ahayd buu yiri inaan ilaahay quruxsiiyo marka aad kulli raguna inaan saaxiibna baan ka qoray gabay habeen jirin iyo ragu quruxdu uu jecel yahay qaybna waxa la baashan la iska wada jecel kulli marka wuxuu yiri inaan isbaraanay inaan tii markaan isbaraan wada sheekaysanay ayaa inaan tii waxaan ku kala tagnay buu yiri xagga baahida ama maxay toolay noloshaan ku kala duwanaanay wuxuu yiri inantani waa in ilaahay quruxsiiyey laakiin nasiibta raalka aanu iska fahmi weynay ama sheekadu ay ka cadnaanaysaa waxay iyadu doonaysaa nin dee hanti haysto fiican oo adu gaadhi cad wato habeenba hodheel geeyo wakaas dumarku intay ka heli jireen dumarkaa wuxuu yidhi aniguna iska daa gaadhi aan ka haystiyo hodheel aan habeenba geeye baskaan awoodinba yani duruufta nololeed ay u gadaan dadu xuri inantii waxaan u dhashay buuri markii hore in furfuran oo aftahaana oo hadii jalaalayn goobaha dhalinyartu ka sheekeysay la fadhiyo rag la tabay markuu maqay hebel meel ay raaxdo ama markuu joogo afkiisu la daawado ayaan ahaa buuri oo qosol badan oo farxaan u ciid baan istidin laakiin intu arkaasi ugu dhacay gaabis bay guu buuri waxaan xiran nin waxaan noqday buuri nin xiran oo aamusan oo oodana oo afri laatinkeeda de problem ku furayo meel fadhiyo fikiriye tabo samada xataa da jacaylku amma waa mid aamusan mid hadlo labada ka aamusan badda ka dilay dhugu buqaf ka eega ilaa had kaasa ma sheegan karo kaasa xudhan sheegi karay oo qofku ku bogsan yahay markuu wixii si dhiibtay markuu hadlaa ha marka wuxuu yiri waxa dhacday inaanu inantii ay ugu tiraahday buu yiri marka anigu telefoon ka baan doonayaa de inaan ka wada hadalo oo hadalkeedan u buuxliyo biya naftu doonaysa dhuxul markay wada hadal la wuxuu ugu tiraahday buu yiri
intay ugu dhigto walaalana kula soo hadlay wuxuu ayaa ma hantirsada hormad la soo hadlaysa maalin heblaayo 1 2 3 4 5 6 markaan muddadii ay la banatay gaadhaan qaraa abuuri wuxuu hadana waxa ugu taada intii leeg markay uga sii keenay hadasho walaal mashquul maani wax kaasana kula soo hadlay hormad la soo hadlaysa qorto noocaas wuxuu asxaabtu way dareentay wuxuu markaa asxaabtu sheekaysan say fadhido kursi baan qaataa gooni baan uga baxaa dad wuxuu rag kale ilaad garsan rag bay dareemay oo ninkii hebel maxaa ku dhacay way weydiyeen buu wuxuu qofna uma sheegin waayahayga aan ilaahay ahayn waxaan ku dhahay buu ninkasta waxaan ka baxay war saaxib waayaha adduunka baalka ay fadhiisay garo oo maalintii aan la soo hadashay wuxuu yiri ninkii ma bihiya aniga oo qoslo farxaan oo fiican baan imaada oo maalinta ha oo maalinta uu wada muhiibaa maray kalena qof si kala baanay yaradii wuxuu yiri ma deesay dhibaatadii iyo muddeey ugu haysay sidii maalinta baan fikiray buu uraan su'aal isweydiyay si waraade gabadhan iska daayay inay waqti aad iyo ku soo hortay ku soo sasateen kii adigu aad siinaysay baanay deeyadu doonaynba oo waatan kugu dhigaysa markiiba waxaan dhibi wuri waxa tahay de ninka masiibadaas ku habsatay ee dhibanahay haddana de rag calooladay laga kari waayo waxa samaysan go'aan qaado oo bul qofkan isku day inaad maxay toolay deesidood ka fogaatiido arrimo noocaas ah isku qanciyay wuri laakiin wuxuu afkan ka leeyay waxaan niyadda ka gooniyay ma markan in yar joogsado haddana hadhow aniga heblaayada doonay ma sarkaa oo war isbedelaa oo war isbedelaa laakiin maanta dambe wuxuu yiri waxaan nafteyda go'aan ku siiyay inaan iraahdo inantii wuxuu la hadlay waxaan ku yiri heblaay waa adigan igu oranaya isu anaa kula soo hadlaya anigana la soo hadal ila soo hadashid iska daayo di waqtigii aan ku soo siinayay anigu aan ku soo horeeyay ayaana dee rabin boo anigan arko dee yani qalbiga gudub meel kale ku maqay wadigar maratan haa waa wadigar yani wadigar meel kale ku jeeda marka waxa dhalay maanta laba xaaraan ku soo kala gal wad aragtay buuri dee inaan rag ahay allahu musta'aadiin qofkaadii ku doonay aan ahay doonista ilaahay baa qofka bilaadanka u geliya yani kulli intan anigu aan ka doonayay in kala ka hela haddii waqti noqotay haddii muhiimad noqotay haddii farxad noqotay laba xaalad soo kala galaan oo ninka waxaan ahay ee waayaha iyo cishqiga uu dumar hoostooda keenay inaad sidan sidii ugu dhaatid iyo inaan kala dhaqaaqno deedna wuxuu yiri ma iyo haa midna lama odhani waxaan ka sheekeynayso ma jiraan bee weyn aduu dee mashquul baan sheegay waxa khaldan baa laygu jawaabo waan rabay inaan lay garaabay ninkii sheekadii wuxuu nooga sheekeyay markaanu sheekadii dhigaysanay wuxuu yiri waxaan doonayaa in layga sheekada hees layga sameeyo heestana ina heestana waxaan u aqaanaa in kulanimada iyo hablo kala duwan buu waxaan u dhidhibay erayga laakiin heesta waxaan u aqaanaa heestu day inay ulajeed iyo humaagna ka socoto erayadeeduna ay noolaadaan laakiin abwaankan wuxuu qaataa in humaagna looga sheekeeyay ama sheekada imikaan rabiir uu ku wado ama mid rabiir iga soo gaadhay ayuu buu suugaan ku gurayo dibatana laba siyaabood baa wax loo sameeyaa suugaanta waxa la yiraahdaa waa shaqaliye shibane midna waa 22 ay tahay shibanuhu midna waa 5 yahay aqalku shaqalku shibanuhu yahay waa iyo midna waa baila ya dabeetana sheekadiisan isaga mar walba markaan tagnay maan ninkii ku niri waayo maahmaha buu markaan nagaga sii tagay wuxuu inaan waxay igu qufulan maahmaha tiraahda dumarna looma qoslo ragna lagama qanco rabiilow aad in tiraahda buwaagta maahmaha iyo waxa aad man aqri jiro maahmahada maalinta saygu horeysa waxaan ku nadaan waxaad igu tiriyay waxaan markaas isaga sameeyey yacni inaan ragna arrinkaaga ayaa waxaa kuu qaarkaad lama wada siiyo dumarna lagama qanca buu ka waday waan qostay waxaan ku maamahada maadigaas sameeyo asna wuu qostay markaa waan shaqala tagnay markaa nimanka istacnay baan ku waa ninkii muxuu inooga sheekeeyo sheekadii baan dib bulu eegnay sheekada waxay noqotay wayla soo hadli weyday waxay igu dhirtaana kula soo hadlaya deetana markaan isugu hadanaana la hadlayay adugu sheekadii telefoon call iyo fariin bay dhaafi weyday sugaantana qaybta heesaha waxa la yiraahdaa 4-3 bay heesta kibigeed ka koobantay bay jore iyo bay dambe iyo 4 dhaxo koora sama dhaxta la yaqaan soo laba jeer noqdo dabatan ninkina wuxuu igaga tagay erebi igaga sii tagay daran wuxuu igu wareeday inaad eero sugaantii hore waaqiciyadii wadatay dadkii hore waxay ka gabi jireen deegaanka maxay tolay nolosha roobka waxaasoo dhan wuxuu inantani waxay dhalatay 2018 kibigeed ku dhalatay iyadoo waxay la hala qaaday generationka waxa bedela hadba ee farmatiga iyo meesha ku nool yahay wuxuu ku hana qaaday technology-da bay la hana qaaday buurinta iyadoo garan maysay buur awrka doobiya iyo awrki qalaadiya iyo dadka mulaaciye waxa ma garanaysay suugaanta waxa ku saabsanayd aniga caqabada haysta doonaya inaan meesha ka dhaxarka waxa weeye waa sababtan ka hadlayaa telefoonka oo maxaad iga qaban weeyd barta sanduriya dad si kaftano markaan uga tagnay baan ku laa ninkii muxuu inagu wuri waxaan ku bilaabay ila soo hadlimaysid indhahan ku arkaayo waa inankiiba hadlayo markaa wuxuu yiri soo hadlimaysid indhahan ku arkaayo afkana afaran oo iriyanaya codkaaga yani jecel in codkaaga maqlo ana way uruguun ayaantaad maqanto asxaabtii ka qoloodo
أوضن بابا نقضي يعني ونيك الشكل إنه قارو بحاجة كرسي قادني أنا وين يروحون أيام تاد مكان تو أصحابتي في قرادة أوضن بابا نقضي إن هذا يرجع علي نفتي وين يقول شيء لا هي بلن كي يارو واحد أنا كرجال أو ده الذي ويدي اللي ما دوك ده يصير هذا كإشكو جونا وهو دور شكت وافط به وين هذا أوردم غدا أخيرا هذا كله أما تشيركو كي يارو بلا سامفر سامي مركان إن أنا صاحب من هاي وسنا كوه مركان فنانين كم ذهيت بهستير والله حمايو حنقول إن الله حمايو لكن بالله عليك أنا مجا عايك أقصو قرده وأقولي نحن صاحب اللي بقى قاضي مكان كم عكش قيا وحشوا قيا أذو الله مستعدين ودين شو قا هو مكان قاسي ما له ليش كده نكلم مجا عاوي مركان نكاس ويقول هم بيصدر أنا أقول إسكت شو قرده باش هو صدر مي إيه نكون معطف مو أنا عطف عن هستي وان دقيستي لكن أريد أن سلوكسنا له ودو حلو ليه وحسي كي ما دي يعني تلفون إيه ودرسوا هالدوي دي أنا دي أريد أركب برا من دوني يالكي نكيم الله حلي قصدي أفرح أمريكا سو ركتي si fudud buu noqonayaa haddii qosoo saareyo ay ii sheekeen imaan kulwaray dheenantii heblaayo yaadii sheegaysay balla markeedii soo tar wuu ii soo taray wuu sheekii wuxuu hortay waddinkan maala markeedii wuxuu waxa jira waxan kulwar deesh kuwaasan maayee adula markii soo tar rabiyo inaad aragtay muujinta markuu iska jiraan jiraan laado kaba dhaasay heesta loo sameeyay magacaayada alaay amaanta amaanta yaradii waxa soo taray waxan ku wuri waxay ku tolaan maxay ka hadlaysaa waxan ku wuri ninkii heblaana ma taqaana haabay ku tiri waxan ku wuri ninkaasi ka hadlaysaa oo maasaga loo sameeyay ها بان كوري يا سبيجي بيقولي نبأ سبيجي بان كوري وأنا يوم ما رضيت كم كريس مركا واحد يقولي نبكار كريم حقيقة بدي شيء كذا ها بان كوري قف مركو قف الله الله هذا الحقوق شو هو تراب على هذا مركو شو كله هذا نتيح على هذا وأنا أقول لك هسي تيجي تراب لو هذا منا كمو يا رئيسنا طبعا نارجي صوص وين ويكر عدوى شو مستهبي كي بحكم توري هذا كم حكي تروم روديانيك أرجع قد بيو وشلا بعد توري وحي ورا فوق سمي تمرنا وقت سوق حنون که این تا لگنه، این از قبطه. من موزی نه وحی خوره کوگارینه. دیگه نکاش شافیان چاله. آره که آدی ایسو تیبیسی تا بدن دیادی شکت نه حکارا کاموایی نه حکارا کفتن چاله. نیکی آنی گون فرمیرو آن نادی بشار گمانش شوگر اولی. یا گو اینن چی بوده چگو خوره لودی چگو. واره نادرین تیه دادی سمیس. تو وی شافی دا حالا بدن. وی قبطه. که گیسی بیگور. نصیب آنی گون استانی وحی هکتی نستانی تاسی. یعنی قیمه ایشون تو لذت گوشگیه. نیکی آنی کوک عملی آره کی ودی ایله وو بخشی. سامي كان لو يجي لتوني كي قاضي أنا صاحب قاين يعني حافظ جزء كنا سيدي هست يا ثلاث سنين مرسل وشيء كي في كي قبضي تضابط لبط تضابط تضابط بكسوع اللي واحد قاعد هير إن مجي إيه سيل لقب بدرو لسه بحيه نكي يرسو هذا المشي ضاب بحيه وما عمرهم يلاها مري عرفت هير وكا كي يرسو هذا المشي هذا نكي يقول أنا ما خد سبرنا يا ما هست نادي لبسي سواه والله هاي سان قاشر لكن سامي إذا كان كاسيب يرا توين مجا أي جيبه لقرن وياه يده مجي عيد اللي يكون يعرف أي كان سهل هل كان يقصد بس ميس بيقول أرتى تاسين تاسهل واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله سامح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها